Magacaygu waa Nageeye Cali Khaliif oo degan magaalada Hargeysa. Halka waxaan ku duubi doonaa gabi la yiraahdo Digniin. Waa inta aniga garaadkayga ah aan doonayo inaan talo tusaale iyo Digniin ugu diro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yiri Maxamed oo ninkii doora ayuu hadalku deeqayay damanaha wuxuu ma sheego. Iyo liida doqoneeda waa dooda waano farshaxan. Laga dareemayo ujeedada lagu doortay baan ku dulmarayaa in wax diidi kara dooni kara hadal la deeqsiya dhigiisa ruux daadin kara dareer markay joogto iyo waxay shacabigu doonayaan ruux dadaal badan ah damiiriyay waxay kugu tuhmeen daacadnimo weyna dugsiyada waxa loo fasaxay farax daraadiye waxa loo damaashaadaya guushan doorka ah waa kacdoon dadweyne mudaba daba qusaaray waa kacdoon dadweyne oo mudaba daba qusaaray degmadaad istaagtaba mushxarad lagugu deeqsiiyay dibadaha ku joogay baa ku dabaal dagay aniguna dareenkii bulshada waan ku diirsaday damacay shisheeyuhu wade laysu dacareeyay dalkayaga ragii baayacay ee diinta ka halaabay doofaaradu gaal ku dhalay duubkii laga siibiyay waa kuwa ilmada daadiyay ciilku daashaday degmadii Hargeysaan fariin kaaga soo diraye waa dardaarankii aan mudaba deeqsi ku ahaaye dad munaafaqshiday bay umaday dahan ku weydaaye durduradaba geela ku jabadaayay nabidkii dibi hooyadii liidata daaqsin tagi waaye dantimooge maradug la naqay kaaga sii darane dareemada ka badan baahiyaha degalka yaalaaye daba dhilifnimiye liidnimaan kaaga digayay dulmiga iyo laaluushka iyo dira diraalaynta duqnimo iyo reernimaan kaaga digayay duulanka gaalada wadaan kaaga digayay dildilaaca dood beena baan kaaga digayay dalkeena la kalootay baan kaaga digayay Itoobiya waxay dabacsantaan kaaga digayay dalka iyo dadkaad madax u tahay doorashadan guude dulinimiga kooxaysi baan kaaga digayay danta guud markay joogto iyo dawladnimadeena danta guud markay joogto iyo dawladnimadeena hadal dabacsan iyo liidnimaan kaaga digayay dunjigeenu waa wada islaam degalka Soomaaliya dadkayagana ilaah baa ka dhigay duul walaalahay daliilkii kitaabkii wixii dabada haystaane danlo baragtidiisa iyo xumaan kaaga digayay shisheeyahan dareys kale khad baa loo dabarayay marna danaha Soomaaliyeedu ma dadaalane dibindaabi iyo foolxumay nala dul joogaane afrikaankan soo duulay baan kaaga digayay afrikaankan soo duulay ayaan kaaga digayay aanu dilan dalkayga burburay waliba deefaysan federaalku waa wax misana iga sii daray waa cudur dahsoon iyo sun iyo muriyo deebaaqe dibinada gumeysigu xiraan kaaga digayay dibinada gumeysigu xiray ayaan kaaga digayay inkastoo la kala daatay oo deerna kala ooday inkastoo la kala daadanay oo deerna kala ooday dalka iyagu xaraash ma hayo dahabka yaalaaye dacwadii badaha waad ogtahay dawga loo maray sida daasni leeyahay rag baa biil ku doorsaday dakadii madaarada rag baa dunyada dhaafsaday dakadii madaarada rag baa dunyada dhaafsaday iyagu ba dambiga ay galeen mala hadii waane duuflaaladii hore wixii lagu dilaalayay deeqaha shisheeyuhu baxshay lagu duuxaayo dawarsi iyo jaajuusni baan kaaga digayay dawarsi iyo jaasuusnimo aan kaaga digayay dad cadaalad mooye wax kale deeqi kari waaye wixii hore inoo daashaday iyo diliya reerka deelqaafka iyo faanka waan kaaga digayay hadalada in baan ku daday waan kugu duur xulaye qof kasto wax diidan wuxuu doonayaa jiray qof kasto wax diidan wuxuu doonayaa jiray degdeg iyo fudayd iyo qab baan kaaga digayay degdeg iyo fudayd iyo qab ayaan kaaga digayay waxba gabayo ila durkine waan ka degayay daroori halkii aan ku koray sugumaduudkooda dire dabiye inaga iskale dowleyaha wada lixdankii waxaan doonayaa dunida gaarsiiyay hankeenii diciifay iyo hadaad himiladii doonto dareji amaan iyo xurmaan doobka ku suray digniinta iyo waanadan hadaad hoos u day weydo dan yarta iyo maatida hadaad hoos u day weydo amaanada dadweynaha hadaad hoos u day weydo hadii aanad daadihin bulshada duciyo waayeelba faragelinta dibadeed hadaad diiday oran weydo faragelinta dibadeed hadaad diiday oran weydo dowladnimadu dhaxal ma ahay damaca beela ay wixii laga dagaalamay hadaad diiday oran weydo dowladnimadu dhaxal ma ahay iyo damaca beelaay wixii laga dagaalamay hadaa diidi oran weydo diintan ku dhaartay hadaa daacad noqon weydo magacaagu igama duwana daalinkii tagay magacaagu igama duwana daalinkii tagay dilaalinta liiskan ku qoray waan ku daabiciye dubaaqaaga iyo laabta geli waa digniin culus dubaaqaaga iyo laabta geli waa digniin culus kaasina wuxuu ahaa gabaygii digniin